بركاته مجعي وساهد محمد علي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مجعي وخضر محمد وحن جعلنا هنا نلوي راجنو دعوة قيمة بدن وكده عنده تم مجال ده كولومبوس أسبوع عن صوص على دمات كيسة وحن نوي معنا دكتور حوا عبدي هي جبر ده أو دكتور هذا ديقو آذن محمد سيد الله سبحانه دكتور حوا عبدي وحي كميت هاي تذكر وقع عن صندلك الصومالية يقع عن بحي إني وادي تو جاليه ده الصومالية ملك استوى يشوعان waxay ahayd dhaqaatiirta ugu caansanaa dalka Soomaaliya markii ay jirtay dawladdii siyaad barre markii dagaalkii sokeeyo u dhacayna waxay ku hartay dalkii hooyo oo aan ka soo wada cararnay dhamaanteen halkaas oo ay ka waday adeega bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan dumarka iyo caruurta oo in badan xataa la isku dayay in la weeraro xarumihii ay ka shaqeynaysay waqti badan la geliyay in hawsha ay wada la joojiyo laakiin dhabar adeeg weyn ku muujisay inay hawshaas sideedii ka sii wado adduunkana laga maxaan ku dhahaa ii sheeg recognize gareeyay ama laga gartay shaqada weyn ee ay wado waana qofkii ugu horeeyay ee Soomaaliya ee loo soo sharaxo inuu helo bilada loo yaqaan Nobel Peace Prize ee laga baxsho adduunka biladaha adduunka laga baxsho ugu caansan waxay qortay book la magac baxay Keeping Hope Alive rajada oo la nooleeyo waxayna imaaneysaa dalka Mareykanka oo hadda magaalooyin kala duwan maraysa waxayna imaaneysaa magaalada Columbus oo ay imaaneysaa Khamiista bisha April 12-keeda waxay tagi doontaa een bookstore kale ayaa baana Nobles ee ku yaala Easton Mall-ka halkaas oo buugaag ku saxiixi doonto waxay kaloo iman doonta Ohio State 1379 Union Hall oo saacadu markay tahay labada duhur labada iyo barka duhurnimo ilaa iyo afarta iyo barka galabnimo waxaan rajaynaynaa in aad qiimeysaan kana soo qayb qaadataan xafladaas qurux badan Maadsan Saahid waxa farxad ii ah inaan idinku soo dhaweeyo ama idinku casuumo een imaanshaha Dr. Hawa Abdi oo ah haweenay Soomaaliyeed oo legendary ah ama waxa loo yaqaan halyeeyad waxyaalihii ay u qabatay haweenka Soomaaliyeed ay yihiin waxan taariikhda iloobeynin waxaan ku faraxsanahay mar labaad inaan idinku casuumo ama idinku soo dhaweeyo een ka qayb galka een munaasabadaha kala duwan oo magaalada Columbus Ohio lagu qaban doono oo lagu xurmeynayo Dr. Hawa Abdi iyo buug ay qortay een waxaad nagala soo qayb gashaan ee maalinta jimcada ah oo ay bisha abril tahay 12 saacadu markay ay tahay 6 iyo barka magribnimo ilaa iyo 9 fiidnimo ee casho lagu sameyn doono maqaayada Solay ee Solay Bistro oo ku saabsan in la promote gareeyo ama la hirgeliyo buuga ay qortay Dr. Hawa Abdi iyo casho maamuus ah oo lagu xurmeynayo Dr. Hawa Abdi waxaan rajaynaynaa inaad nagala soo qayb qaadataan si qurux badan imaanshaha iyo soo dhaweynta Dr. Hawa Abdi mahadsanid